si bilaash ah ayaa dadka lagu daweynaya qof lacag laga qaadaya ma jirto daawadiisa iyo baaritaanadiisa intaba free lagu daweeyay baaritaanka computer la isane daawo la isii wa soo noqdo isbitaalada kale iyo hadii farti lagu qaadaba intaas halkan ku tuur inta halkan ku tuur lagu leeyahayna ma aha isbitaalka Africa General Hospital waa isbitaal si lacag la'aan ah aad uga heliso baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah waxana uu ku yaalaa inta u dhaxeysa X control afgooye iyo haanta dheer waa isbitaal noociisu ku cusub yahay Soomaaliya waxaa loogu talagalay dadka danta yar iyo cid kasta oo markaasi isbitaalka u soo doonata adeegyada caafimaad oo si isku mid ah loogu adeegayo waxana ka howlgala dhaqaatiir iyo howlwadeena caafimaad oo aad u sareeya isbitaalkan ayaa leh qaybo kala duwan sida qaybta baarista xanuunada iyo farmashiyada daawadiisu ay lacag la'aan tahay waa adeeg dhameystiran oo lacag la'aan ah waana isbitaal dhifii naadir ah oo noociisa laga helo Soomaaliya maalin walba waxaa halkan yimaada bukaano kala duwan kuwaasi oo loo sameeyo baaris cudurada guud haddaba Dr. Maxamed Mukhtar Ibrahim Dr. Sunni oo hagaasimaha isbitaalka ahna dhakhtarka cudurada guud hay nooga warbixiyo shaqada isbitaalkan oo si lacag la'aan ah ugu adeega bulshada Soomaaliyeed isbitaalkan waa isbitaal bulshada loogu talagalay gaar ahaan si guud iyo si gaar ah samafal guud u ah umada Soomaaliyeed isbitaalkan dhakhaatiir kala duwan baa ka howlgala sida dhakhtarka cudurada guud dhakhtarka caruurta dhakhtarada haweenka dhakhtarka cunaha iyo dhagaha yeesanka ENT dr qaybta computerka urku jirta ah waxa kaloo jira shay baaristayaal xirfad fiican leh oo qalab kala duwan mashiinno waaweyn isticmaala iyo daawo tayo leh oo waliba meesha ay ku kaydsan tahay iyo heerkulkeeda aad looga taxadaray waxaana iska kaashanaya anaga iyo Mamu Foundation si bilaash ah ayaan dadkaas ku daaweynaa ilaa gobolada kala duwan way nooga yimaadaan oo hadda gobolada Shabeelooyinka waa ka yimaadaan sida Walloweyn gobolada Dhaxdad baa ka yimaada marka bulshada oo dhan waa nooga yimaada kalka shanaad oo kala kamida meelaha ay ka yimaadaan ee Soomaali Galbeed marka dhamaan umada Soomaaliyeed si gacmo furan ayaan ugu soo dhoweynaynaa isbitaalka Africa General Hospital oo si bilaash ah aanu ku daweynayno iyadoo aan isla kaashanayno Mamu Foundation Africa General Hospital iyo Mamu Foundation ayaa iska kaashan doona daweyntaas iyo baaritaanadaas lacag la'aanta ee umada Soomaaliyeed aanu hayno marka mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo dhawaada Africa General Hospital isbitaalkan wuxuu qabtaa inta isbitaaladu ay qabtaan uu qabtaa gaar ahaan waxaan kaga sii duwanahay si bilaash ah haday baaritaan noqoto noocyadiisa kala duwan haday daaweyn noqoto haday noqoto xaaladaha emergency-ga ee investigation-ka suu karin si bilaash ayuu dadka ku daaweynayaa isbitaalkaani wax qabadkaas ayuu leeyahay dhakhaatiir kala duwan oo kala maxay ahayd kala qaybana uu leeyahay oo dhakhtar ma aragtay saaran ma jiro sida cudurada guud haweenka ENT-ga caruurta inta way leeyihiin marka si bilaash ah ayaa dadka lagu daaweynayaa qof lacag laga qaadaya ma jirto daawadiisa iyo baaritaanadiisa intaba waa taasna mid ay dadku ay gobolada nooga imaanayaan oo inta badan ay nooga imaanayaan oo maalinba maalin kadib nambarada u siyaadayaan dadka howlaha caafimaad u yimid isbitaalka ayaa ka warbixinaya adeegyada caafimaad ee lacag la'aanta oo ay ka heleen isbitaalka isbitaalkan anoo hadda maanta hooyaday baan kaanay hooyaday ayadoo barashaarkeedu dhacsan yahay wadnaha xoog u garaacmayo dhididaysa oo korkeeda dhidid zaid oo ka imaanaya ayaan keenay isla markii dhakhtarkan u keenay horaa shaqadeeda laga bilaabay haddana waa taa bannaanka fadhida qoslaysa marka waxyaabaha uu noo qabto kow iyo laba cudur hebel in la dhihi mooyaane kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed toona ma aha marka isbitaalkan iyo dhakhaatiirtiisa khayr allah siiyo wax badan oo lasoo koobi karino baaritaan kale oo xagga haweenka xagga ragga xagga ilmaha dhinac kastaba leh ayuu shay yuu noo qabtaa isbitaalkan wax hadda oo ama lacaga isbitaalada kaleta iyo haddii farti lagu qaadaba intaas halkan ku tuur lagu leeyahayna ma aha marka waxba lacaga iyo wax buuqa iyo wax barobalema midnana ma jiro saanu imaanana horaan nolooga shaqeeya
مركا اسبتال كما واح إلهي والناس بحي والله وحقوله ما عارف ما تكرت يعني إلهي بصر هذا فانت أختار بدن أنت لي وتبي وت والله ما لش حتى وكان رجل لي صوب توقف ورج ورجل كله بجراها هبينك باتي أنت قصتك سحجرة قاتير تحمل جوكت أنت غني كل واحد إذا قاس قاس نوعا إلهي ويبقى عافية لا أسبتال كحمل قاتير تجوكت إلهي ويبقى عافية غير الله سمين يعني باسا إيك بحج باسا إيك ما بحي بس بظن ما عنا ولا حسابنا بيجي جرا بس أنا إمي قبلها فري اللي مداوي بار تانكا كمبيوتر اللي سانة دواء اللي سي وصل نقد وصل نقد أنت ساعتكم معنا وح إيجوا ما بحب بس الله نوي عافية هوا هذا شو إلهكم مش إله عافية ما تكون ضراي إنا كنت سهرت ما قدران كان وان كان وان كان إلى أين وقع فيه؟ ما عيب واسع لي محل الصلاة وطي ما تقوى الله دحي وعافي ما لها أبتني اسبتالك أخرك أنا حرم صناعي وإني دهو بدن حرم صناعي واح بدن أقترت لي عافي ما لها الاقتفاز عن كهلي إنت مركي أعي ما لها أمني عافي ما لها أيضو عن واح العقل المحل داوين في عن يوحى هربارتين في عن وفق عن حسان هاي واحد مركز العرق وبيضح ثاني يسيبه تبع لي ضد بضان وعنيقة في الكيقة وقبلنا إيكا إمارين وقبلنا لاس قبلنا مكتشين في مبيت عاش بتاني تنشي قريبين فضا كور إنتي إمارتين وعي عاطمان إن شاء الله هذا تبع لنا في حقاء زكريا أحمد موسى تي في شبيلة مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سويه 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رصيف رأي كجران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة